kulankani oo isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayuu jeedadiisu ahayd inay kaga hadlaan hakinta lagu sameeyay diiwaangelintii ka socotay qaar ka mid ah gobollada dalka. Intii waxa halkaas ka hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaanu yiri bilowgii diiwaangelinta waxay la kowsatay sida la socotaan saxaafadoy abaaro baahsan oo dalka ka wada dhacay bar iyo galbeedba xagga Soomaaliland. Laakiin waxaad moodaa maalmihii dambeeto iyo intii diiwaangelintu socotayba in abaarahaasi ay ahaayeen kuwa sii weynaanaya siina baahaya. Guddiga Commissionka guddiga Commissionka qaranka waxaa soo gaaray shalay oo bisha March ay 3/2016 qoraal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo qoray oo uu go'aamiyey in la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha muddo bil ah oo ah bisha tan Abril, bisha Abril ee soo socota ee 2016. Sababta uu warqadda u soo qorayna waxa ay la xidhiidhay abaaraha ka sii daraya dalka awgeed ayuu go'aankaasi iyo warqaddaas u soo qoray. Oo qoraalka uu go'aamiyey madaxweynuhu ku cad in doorashadu aanay dib uga dhici doonin xilligii loo qorsheeyey oo ah bisha March 7/20 oo ah bisha 3-aad sanadka soo socda ee 2017. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa soo gaaray maanta oo ay bishu 12 tahay qoraal uu nagu ogeysiinayo, annaga numa soo dirin laakiin ogeysiin bay ahayd qoraal uu madaxweynuhu nagu ogeysiinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka in uu u diray shir guddoonka golaha wakiilada soo jeedin wax ka bedel iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha xeerka lambarkiisu yahay 7/2017 soo baxay. Waxaanu soo jeedinaynaa in qodobkan dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyaasha lagu bedelo 6 bilood gudahood, in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyaasha. Saaxiibayaal, sidaa darteed guddiga doorashooyinka qaranka wuxuu fulinayaa go'aanka madaxweynaha. Wax khilaafa commission kana arkaysaan waa commission wada tashi, waa commission shaqo kastoo soo dhex marta wada tashi ku dhameeya is-ogol isku xiran. Marka waxaanu idinku codsanaynaa warbaahinta maxalliga ah iyo ta maxay private kaaba inay ixtiraamaan shaqada commission hayo, oo hadday wax inaga wiyaqanto Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.